بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دبادا كو سو دبادا ها قبتير اسكول اوف انجليش وحان عالا بها الكان ادين صار دينا عشر انجليش عادو في سبضان عشر كان مان تقاضان اينا نوا useful sentences و useful sentences useful وا وحتر له sentences نوا جملة دو مركال كان وحان صار دينا جملة دا وحتر له وحانا كجرا commonly used فابس وحالا يقانو commonly used فابس وافعلا دا انت بضان لا استعمالو aya halkaan uga hadlayna insha Allah ayagoo jumlada lagu gali marka ficilkiyo caadiga ee kaliya ina barato waxa ka wanaagsan ina asagoo jumla ku jira aan ku barato macna marka waxa loo yaqaan commonly used verbs oo aan u bixinay useful sentences macna waa jumlado wax tar leh macna waa weedho wax tar leh marka insha Allah waa arki doona ilaa 10 amal ay gaarayaan waxa leenahay marka insha Allah hadii ay tahay booqashadaadii koobaad ama marka ay kugu horeyso fadlan subscribe saar insha Allah si casharada xiga ay kuu soo gaaraan durbadiiba hadii aynan ahayn booqashadaadii koowaad oo hore aad noogu xirneedna inaad like ta saarto ayaan kaa codsanaynaa insha Allah si u gaaro dad badan casharka marka waxaan leenahay midka ugu horeeya I always admit my faulty when I make mistake and quickly I always admit my fault when I make mistake waxa laga wadaa marka I always had a jeer admit waxaan qirtaa uu leeyahay my fault qaladkayga eriga faulty waa qalad admitna waa qalad lamada macna waa qirasho marka my fault qaladkayga when I make mistake marka aan sameeyo qalad marka mistake waa qalad faultina waa qalad eriga admitna waa qirasho waxa leena marka I always had a jeer admit waxaan qirtaa my fault qaladkayga when I make mistake marka aan qalad sameeyo okay mid kale baad waxaan leena I accompanied my father to the office last week. I accompanied waxaan raacay waxaan weheliyay my father aabe to the office xafiiska ayaan u weheliyay last week isbuuc la soo dhaafay. Last week. I accompanied waxaan weheliyay ama raacay my father aabe to the office last week. Okay. Waxaa ku xiga how many guests have you accommodated in your room? How many guests have you accommodated in your room? Waxaa laga wadaa how many guests imisa marti ah. Erega guest waa marti. How many guests marka meeqa marti ah ayaa have you accommodated aad dejisay. Erega accommodate waa dejin. In your room qolkaaga. In your room qolkaaga. Okay, waxaa ku xigo have you achieved your goal of learning English? Have you achieved your goal of learning English? Have you achieved ma gaartay eriga achieve waa gaarid have you achieved your goal hadafkaaga ma gaartay of learning english ee waa barashada hadafkaaga wax barashada ma gaartay okay why have you amended sababtee u beddeshay eriga amended waa bedelid maxaa u beddeshay the constitution dastuurka why have you amended the constitution maxaa u beddeshay dastuurka okay waxaa ku xigo why do you always annoy your colleagues in the class maxaa hadii jeer annoy uga caraysiisa uga xanaajisa your colleagues asxaabtaada ama dadka aad isla barataan oo in the class fasalka joogo okay waxaa ku xigo I have announced my intention is to run for the presidency I have announced waxaan ku dhawaaqulay ama aan shaaca ka qaadimay intention is qorshahayga to run for aan ugu tartamayo ama aan ugu cararayo erga run for waa u tartamid the presidency madaxtinimada presidency maxaa weey madaxtinimada okay waxaa ku xigo I have apologized to the people I wronged I have apologized waxaan raali geliyay to the people dadki I wronged aan ka qaldamay dadkii aan qaladka ka galay eriga wronged waa qaldamay dadkii aan ka qaldamay ayaan macnaheedu apologize ka bixiyay waa raali geliyay macnaheedu we uploaded for our guests to make them happy waxaan u saabin eriga upload maxay waa u saabin for our guests martideena to make them happy si aan uga farxino okay we appreciated the service of our teachers by saying thank you we appreciated waxaan aad u qiimeynay tixgelinay the service macnaha adeega of our teachers macalimiinteena
بايسين وحان الله نبي حيلين thank you وما سنتين معنا thank you مركا we appreciated the service of our teachers by saying thank you وحان أمهد إليني أذيق معلمين تين النهايان وحان قد هني thank you وما سنتين أين قد هني مركا هل كان أيو نوغ إيجي هاي فضلا هدي عشرة دقاب كان أوجعشاي أما أضلاد عضي قيبته وسكو من تيغا نوغ صغر سيان عشرة دنو عان أصوى بدينو عالكاس أيو نوغ إيجي هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.